aad iyo aad u weynaynaya waa mahadsan tihiin qabowga aad ku imaadeen habeen axad ah oo long holiday ah iyo waqtiga aad meeshaan soo geliseen. Driving was a bit difficult, I remember. Marka walaalayaal gabdhaheenna iyo wiilasheenna dhalinyarada culimadeenna waa mahadsan tihiin aad iyo aad aad iyo aad u mahadsan tihiin taas. Haddii aan ka gudbo, waxaan mahad ugu celinayaa sheekha oo imaamka oo hadda la keenay oo lasoo haya Gray oo magaciisa uu yahay Cabdishakuur Cabdishakuur. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Mas-uulkaas mas-uul yar ma aha, waa for you to accept that, we appreciate. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Waxaa mahadcelis nooga baahan boodkii interview garay sheekha oo ninkaasayto yar oo dhalinyarada ah youthka ah noo soo haya Gray. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin, waayo ninkaas wuxuu tusayaa example to our youth oo Edmonton jooga. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad. Haddii aan taas ka gudbo, waxaan rabi lahay Sayid ka hor inaan hadli lahay horto. Wixii dhan oo la soo guurnay maanta ayuu ninkaas horta aan aad iyo aad u iskiil garay. Marka, I should have talked before you say it, lakin no problem. Markaan qof yar ahay oon wajeer joogay, waxaan maqli jiray arday ayaa oon bixisa. Arday aa oon bixisa waxay ka macnaheed meeshaas shaqada lagu helaa Kenya oo weliba Soomaalida aad iyo aad ay u dhib badneyd waagaas. Marka dhalinyarada oo iskuulka gashay ilaa ay form four bogtay unbaa shaqo loo heli jirtay, ayagayaa marka naftooda iska daa ee communityda hataa ma aragtay aad iyo aad u dhaqaalayn jiray oo salarigooda la sheegaraysan jiray oo gaarida ku geyn jiray dadka ooman oo ma aragtay xoolo dhaqatada wax walba siin jiray. Marka dadkii sidayaa loogu magacaabay in ay arday oon bixiso. Marka annaga hadda Sayid waa nin yar, soddon jir inuu yahay umalayna, I think I'm good enough to be your grandmother. Marka runtii oonkii asaga iyo dad yar oo dhalinyaro ah oo fara badan oo ilaa laba sar ila shaqaynayeen baa horta oonka Soomaalida hadda Edmonton joog ka bixiya. Meeshii aan ka filanaynana way nooga soo baxeen dadkaas. Haddii aan taas ka gudbo, wayna badnaayeen. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhalinyaradaas ilaa iyo muddo laba sale ah oo our first meeting wuxuu ahay Tim Hortons ayaa ku kulanay annagoo afar ah, nambarku wuu kordhismay, tobanaan noqonay. Tobankii aan marka arrin ila soo halgartay waa badanay. Marka communitydana dhan aan impact garay. Marka taas haddii aan ka baxa election, waxaan galnay walaalayaalow aad iyo aad annaga noo educate garay. Aad iyo aad wax badanna aan ugu baranay, aad iyo aadna noo anfacay si walbaba. Electionkaas haddii aan ku noqdo oon in faahfaaciyo wixii aan samaynay, dad baa ka imaaday Fort Mark, waa siduu sheegay Sayid. Dad baa ka imaaday Brooks, dad baa ka imaaday Toronto, dad baa ka imaaday meel kasta, even Minneapolis. Edmonton haddii aan dhaha, dad baa nooga imaaday every day. Beaumont waxaa waaye the farthest end of Edmonton, near the airport. Dad baa north nooga imaaday, maamooyin baa maalin walba cunto soo karinaya. Dhalinyaradeena iskuulka ku jirtay ayaa maalin walba na garab taagnaay oo volunteer telefoon door knocking wax walba nala sameynaay. Dad baa shaqo kasoo tagaay oo right from job meel kale umay kacaynin, xafiiskay direct imaadayeen. Dad baa caruurtooda kasoo tagay oo aad iyo aad looga baahnaay waagaas, oo kasoo tagay oo mar walba nala taagnaay.
دبا انت ما انا والبنات هاجنا دبا سفركم اقراي حتى حجك او ماشي التليفون او سو ديراي او نو سو دعينا صحابه mosque committee that I will never forget in my entire life was fully engaged in our political process wa sheikh isu ka arkay ma I see hope again seeing him in this crowd sheikh mohammed oo anaga naga mid ah oo mar walba na kor taagnaay oo ducada nagu wada oo hatta marna dhahay aan bedelana you know whatever it takes let's do to get this election oo hadda afkayga aan marin karin marka arimo badan oo badan oo badan oo cajaaib leh baa la kulanay dad baa safarka imaade oo safarta markay intay maqnaayeen ay kulayn ku aheyd aad iyo aad dad baa lacagtooda bixiyeen oo sida shay aad afka marisay maks kamari kun in la xuqo dad bay hatta taas u hawaysi oo nomination-ki hatta kun hadana sii bixiyeen oo tii oo tax receipt-ka ma aha ee tii nomination-ka hadana bixi dad baa xijaabahii keenay xafiiska ku tukanayna masaajid ku lahaynay dad baa xijaabahii maamooyinkii gabdhaha yaryar oo student-ka ku tukanay keenay dad baa maatski lagu tukanay degmihii lagu tukanay loo keenay xafiiska yacni dad baa habeenkii waaridi naga hayo albaabka taagnaay dad baa xafiiska decoration-kooda waday dad baa iska fadhiyoona af ingiriiska aqaanin oo meesha support u iska socday dad baa miisas keenay meel ay ka keeneen ilaa oo hadda ma ogi because laga ma helo hataa dukaamaha kulmiya yes I don't know where you got them from yacni dad baa oo safraya Nasir Travel I don't know if Abukar is here dadba dadka safraayo sheega noo soo sheegay uu lahayay heblo is traveling he has to vote today yaani network meshas dhacay of course you all agree with me adeer Abukar Xasiin ina bill true or false dadba hadara la shaqeynay arabta taagan meelaha kale abo sheekh abashir safa arabta vodkooda ku helna dadba xisbiyaha kala lugta kula jiray oo anagana nad kaalmaynayay dadba duca nagu daba waday yacni it was a structure by itself dowlad aan noqonay dowlad we were a government wallahi lacagti la aruuriy haba sheegay marka walaalayaal waa tartanay as a team laakiin qofka leader-ga ahay markaas sida aan ahay markii la dhaca qofka leader-ga ahay feels the impact the highest laakiin midaan in sheegaya impact ma feel greater anaka markaan lose gareeyay kursigaas never why Albert Einstein la dhaha wuxuu dhahay waaga la weydiiyey he was an accomplisher wax badan uu accomplish gareeyay kaas waa la weydiiyey waxa la warnay how set ku habaysaa waxaanu accomplishment set ku heshaa wuxuu dhahay waxaan ku taaganahay the shoulders of giants the shoulders of giants aan ku taaganahay that's why I accomplish all this arayga dhirinimadii aan ku orday magacayga aan meeshaas geeyay arrimihii aan sameeyay iyo xumaanta aan ka sii markaan la isgaray was because of the strength of my community and support kalisi taas mid aan yareysanayo ma aha soomaali waxay ku mahmahdaa abaar waa tagaysaa eenta ay dhaafaysaa daran marka maanta election-ki waa project waqti uu leeyahay this time span haddii waqtigii uu tagaayo ay dadkaygana ii soo bixin oo i kaalmaynin iyo ii codaynin oo lacag lii siinin oo inta aan maanta meeshaan ka sheegnay ay marin kasoo wallaahi waa isxumayn lahay aad iyo aad waxaan sidii lahay waad heli lahayd kursigan haddii dadkaada ay ku soo bixi lahaayeen dadkaadana yaa waaya gabar soomaaliyeedaa tahay dadkaada beyskaada waa u soomaali to begin with haddii aad ii soo bixi laheen marka taasa i geli laheed waan ooyi lahay barageedka aan hooska geli lahay but alxamdulillah I was very proud the night that the result was announced
hours after the result was announced, ayay Soomaali xafiiska joogeen ay ka bixi waayeen. And we were all proud, really proud. Why did we do that? Maxaan u soo istaagnay oo magaceena meeshaas aan u geynay oo dadkan ay waqtiga u geliyeen? Ask yourself, ma ka ahaan karnaa siyaasa waddanka aan joogna maanta? Maanta markaad fiirisiin, xoolo dhaqataan ahaa jirnay, ma baxnin siyaasa waagaas, laakiin hadda senator islaan noqonay, weliba waddan waxaan joognaa aan ma aragtay aan u dhalanin, oo la inaan la qaybsana rabno, oo caruurteennana aan ugu tirigalno inay la qaybsadaan the national pie. Seen ku gaari lahaydna waay, taasaa qof walbaba motivation u ahayd, iyo qof walba wuxuu geystuu leeyahay. Weligay 2001 January aan meeshaan imaaday, tokayga dhinac ugumaan bixin even a single day. Marka abaalkaas waa inuu qofka la imaadaa fast. Marka tii id ahayd waxayna tusaysaa siyaasada inaan laga baxsan karin, oo public affairs-ka dhan oo annaga na quseeya ay ku xiran tahay siyaasadaas, oo ina dad yar maamulayaan waddanka dhan oo over 37 million people ku nool yihiin, in ay dad yar oo 338 ah ay maamulayaan ayaan fahmay. 338-kii haddii aan ka qayb galin, yaa waa lagu cunayaa meeshaas aad iyo aad. Waayo wuxuu sheegay nin hadda dhowaan marna lay wiil, wuxuu dhahay Saved, wuxuu dhahay xabiiba, over the weekend gurigayga baan shovel aan snow ka bixinayo, dhahay just a few minutes ago he told me. Markaasaan soo tabay maamooyinku dhahay shovelska snow ka bixinayo gurigooda, which means awal markuu apartment ku jiray he could never have that feeling, laakiin hadda he put on our shoes. Wuxuu fahmay in shoveling of snow how much it takes. Qofka marka adiga aan ka mid ahayn ama qabiil kula qaybsanaynin soomaalinimo, ama madownimo kula qaybsanaynin, ama islaannimo kula qaybsanaynin, ama dhibka aad soo martay lived experience-kaas aan lahayn, kama ogo war kama hay waxaad maraysa every day. Iyo policy-ga uu keena qofkaas, impact-ga uu kuleeyahay, if they don't know. Marka qof og arrimahaas dhan, waa in aad meesha geysana ayaan annagood is ogeen aan horta aan muujinayn. Marka hadda waa inaan is ogaanaa oo dhahnaa okay, dadkaas yar oo policy-ga sameeya maxaa policy hoy sameeyaan oo annaga noo faa'iide? Dadkaas waa dad keenaya sidaad cunto u cuni lahayd, meeshaad cunto ku cuni lahayd, health policy-gii, education policy, ma aragtay because of qabiilkaada mise meeshaad ka imaada criminal kuu arko, you never know. Ama haddii ahayn diintaada iyo nationality-gaada intay fiiriyaan already kuu arka inaad terrorist class tahay. Marka waa inaad ka hor imaadid oo dhahdid hey, we have to develop trust between ourselves. Waa inaan isu imaanaa oo isfahnaa. We have to have trust, dialogue, come together and have a common goal. Tii awgeed ayaa horta annaga dhan motivation ka saved oo waxa sameyna aan sameyna aan ku sameyna. Laakiin ma luus garaynin, tii aan sameynay kuma luus garaynin, testay noo ahayd. And it has just begun. It has just begun. Waayo biyaha qabowga mise kulaylka haddaad war u imaada mise oshiyaad u tagtid, first lugtaad gelinaysaa, weliba lugta ma gelinaysida farahaad hadaad gelina biyaha. Biyaha markaad gelisa ood ogaata inaad comfortable aad ku tahay ayaad marka dabaalanaysaad hor u kacaysaa. This was a test for us. Wax badanaan ka barannay. Waa inaan ku tashanaa 12. Waxaa meeshaan jira municipal council, waxaa jira school trust, school board, waxaa kaloo jira provincial,
MLAs وحاكلوا جنا فيدرال even senate appointments هدي عن ست بصانة قلنا وحاجر 12 councillors in Edmonton we don't have any ما أنت هدي عن استعجل أورهن إن أن أول وين أو مساجد كده I was actually having a lot when I was running in my campaign and what I could do for the community ما أنت دول هدا كربنا فوت سكتشوان which is the closest space وهي أوفر هانت political influence whether we like it or not really at the city level ستجي محاك لان هواي حتى وحسيني officials إيه أو دولة أشقى ستجي نو تاجن ملك no we don't have Minneapolis أنتجي they even have district commissioners واحد لها أو equivalent كو إيه deputy ministers here July I went there and I was shocked how far our community has gone in Minneapolis mashallah good for them هل قفكم لهن provincial which is 87 MLAs in Alberta none we don't have any representation there Edmonton وحان كل انهاي province كان وحان كل انهاي federal 34 of them we don't have any whether conservative NDP or whatever you call it liberal حبتكم لهن marka hadii aad inta waxba ku laheen you will always be looked down upon runtu waa taas oo amise qof oo ADM level mise DM level iyo mise senator iyo mise qof oo community issues at heart leh hadduu meesha noo joogin then we are absent from everywhere marka taas waxayna tusaysaa testiga aan sameeyney inaan ka gudubno on diyaar u ahaana wixii nagu soo socda right away said waxa nagu soo socda municipal council aan ka fikirnaa community ahaan sida isugu imaadi lahayn even if it means moving to one region all of us and capture that seat waa inaan ka sii fikirnaa mid kale oo ka fikirayna waxa waa caruurteeni oo meesha ku dhalnay maalin walba dialogue la leenahay we always talk to them iskuulka soo hay maanta ma lagu booli garay ma gaajooteen weekend kan maxaa groceries oo soo gadanaa winter maxaa jaakada u baahan tihiin we always have dialogue with our children hopefully we do and if we don't we should start conversation key politics iyo political process kama ka ahaan karnaa kamid oo caruurteena si ay marka ku baarbaaraan politics oo always preferiga aan ka jistaagin issues ayagii isku dhisaya taas dadka kalena they will have connection with them they will engage other people they will engage other people and that is how we can influence the system marka walaalayaal hadalkii aan ku badi because politicians never stop talking soccer players never stop playing soccer teachers never stop teaching marka anigi I am just beginning to be a politician I happen to be in that category I will never stop talking hadaan ol hay marka insha Allah waxaan in ka balan qaaday anigana laba shay baan in ka balan qaada community daydiyay mid waaye my intent for my community intention ka community dayda inaan wax u qabto until I die and wherever I am I will do that. وعافيمانا لليا. هديك مدة كلا on ولي جاي هدي عافيمات لأن هاي إلهي عمر إسكو كان سيانا و hard work. I will never stop her working very hard for our community again. مرك وحاكلون إن شيء عايا مرك سياسة لغو جرو واليس قرنجو فنايا واليس حمنايا واهي قد اسكبل لابان ايسا oo qofkaasi ma imaadin qofkaasa u tagay qabiil blaykan all those unnecessary things that iska dhacaya waxaan in ka baryayaa in aad haddana aan iscafino oo we start a new chapter insha Allah inuu ilaahay dadka bagood isumaceeya naga dhiga alxamdulillah and we are
مد كلا أن إنلاش يا جريستنا وحوا سبتيجان ما هالسبتيجان صور دافني a few of you تلفون على ودري Justin Trudeau أيا تلفون إيه صور دري I was driving برا عن ودري جاريجا he called me مركا كم قادن لكن هو يوصل علي after 5 minutes وهو إذا هاي حبيبة how are you this is Justin Trudeau statement جيس وهو الرئيس وحي هاد ما هاد علس وكوميونيتي وعلنا and he specified statement جيس وهو ده هاي community ذا آد يا آد وددالين هديت هاي لعق هديت هاي volunteer أيها ما أقانا engagement وحسيت ما دهان but he said volunteer donation time vote وحيد دان ويسمعين please إيجا غارسي I really thank them sincerely مالك واشي كيسان نهدرة we had a few discussions some of which were community issues I told him you have to come and talk to the community yourself obviously I'll convey that message مالك لك هدرة مالك دحظة مرأينا 5 minutes chada ahead. Again, who quickly? Please, Iga Hambaliye community. Again, that was the second time. And he ended up his conversation with again community. You had Al Garci. I thank them from the bottom of my heart. That was 3 times he said that in the conversation. And very humble way, he really talked like that. مرك وانا لأكي ما بكين سوق قلني وانا الحشمين آيا ما قعينا مركا كده بنغشيشن تابل كو سوق قلي انك سوا واحد بهالي we had 8,000 over 8,000 a few numbers were spoiled مركا آدي آد بان قد دالني that tells me who Somalis are اولا ليال وحان انك بري آيا انان مومنتم كسيتو آن لغن on see one or commitment as one we reward in our siyasada because that is the only way we can influence policies otherwise our impacts in terms of numbers will be diluted by so much and we'll just be whining and whining and whining we don't want to do that mid kala oo aniga maanta I qusays waxa waaya waxaan ku taqluusay people who are internally displaced People who are internally displaced by disasters, like what's happened in Somalia. That kind of displaced grey impact them hay utahay. Iyo that ki in ay awiyan that kas impact ga ay local man hay tay kule ay that kas. My whole PhD was focusing on internal displacement by either government policies or adversaries like what happened to people of Somalia had Manta and Jub. Dib kaas dib yar ma cudura bilaabanaya gaaja bilaabanaysa guri la'aana dhacaysa especially waa ogtihiin Fort Mark markii ay fire-ga ka dhacay dawladdu waxay u qabatay despite all that gurigeygana waxaan u furay dadkii la soo displaced garay waxaan tagay Red Cross I volunteered my time. Wa marka aad iyo aad aan dibkaasay to u fahmaya waxa dadkii marka displacement ay ku dhacday ka daran qofkii lagu soo jabo oo mis wax laga filaayo oo arintaas ay to waxba ka qabanin even islaanimada aad iyo aad ay u xunta taasiide marka walaalayaal aniga aad iyo aad aan u support gareynaya maanta fundraising kamaysha sayto walaalaheen waligaa ma arkin baladweyna waligaa Muqdisho ma arkin I have never seen Somalia in my life laakiin waa dad walaalahay ah oo isku qabiilnahay isku diinnahay oo dibkooda dibsanaaya ara insha Allah with the help of my family I will contribute $1000 right now insha Allah marka walaalayaal idinkana intaasaan inka codsanaya aad iyo aad ha loogu gurmado meeshaas wixii ilaahay inka soo qaadi kara
الله إنك سوق هذا الله إذن بركة دعوة ذا ندكاس الله إذن سيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.